daawad yaal ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar gambeelka horood ah wararkii ugu dambeeyay calansida media warka fiidnimo ku soo dhawaada fadeexad xoogan ayaa imaatay isla markaasina ciidamo hor leh oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ayaa ku soo qulqulaya deegaanada Jubbaland isla markaasina gobolka Gedo si kastaba ha ahaatee magaalada Luuq ayaa waxaa soo gaaray cutubyo ka tirsan militariga dalkaasi Itoobiya isla markaasina maanta ka soo gudbay xadka dalkaasi Kenya xadkaasi dalkaasi Itoobiya iyo Soomaaliya si kastaba ha ahaatee dadka halkaasi jooga ayaa walaac xoogan ka muujiyay wararkii ugu dambeeyay farmaajo iyo ra-iisul wasaare Qeyro oo doonaya inay gebi ahaanba gobolka Gedo ka dhigaan ciidamo Itoobiyaana isla markaasina ay ilaa usoo dhaqaaqaan dhanka iyo Kismaayo ciidamo hor leh oo ka tirsan militariga dalkaasi Itoobiya oo kusoo wajahan Jubbaland iyo cabsi xoogan oo halkaasi ka jirta wararkii ka imaanaya degmada Luuq ayaa kusoo waramaya in cutubyo hor leh ee ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ay halkaasi kasoo gudbayaan isla markaasina ay gudaha usoo galayaan Soomaaliya kuwaas oo qayb ka noqonaya yaalyari ciidamo cusub oo militariga Itoobiya ee dhowaan soo galay gobolkaasi Gedo isla markaasina la tilmaamay in ay qayb ka noqonayaan ciidamada howlgalka AMISOM gaar ahaan ciidamada ka socda waddanka Itoobiya ayaa warbixinta lagu yiri. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ayaa sheegaya in ciidanka militariga dalka Itoobiya ay dhaqaaqyo culus maanta ka wadaan halkaas iyadoo sidoo kale hawada ka saaray isgaarsiintii waxaana la xaqiijiyay in halkaasi ay kasoo gudbayaan cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidamada militariga dalka Itoobiya isla markaasina howlgallo gobolkaasi Gedo loogu talagalay ama dowladda Fidla Soomaaliya ugu talagashay inay gobolkaasi Gedo u xoreeyaan. Mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa idaacadda Muqdisho ee Simba ee magaalada Muqdisho u sheegay in dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo ay wadaan ciidamada dalka Itoobiya ay yihiin kuwa xadgudub ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxa ayna xuseen in ciidanka cusub ee militariga dalka Itoobiya ay qaarkood ay isbuucyo ka hor soo galeen gudaha Soomaaliya ay yihiin kuwa aan ku socon waajibaadka howlgalka AMISOM waxa ayna tilmaamayaan in ay yihiin kuwa taageersan dowladda federaalka Soomaaliya Fidla Soomaaliya isla markaasina qalqal gelinaya maamul goboleedka Jubbaland ayuu yiri sargaalkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada AMISOM ee xilligan ku sugan deegaanada Jubbaland ee ka kala socda qaybaha kala duwan ee howlgallada ciidamada AMISOM siiba ciidanka dalka Kenya iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku filan yihiin ammaanka deegaanada Jubbaland islamarkaasina aysan jirin sabab ay dowladda federaalka Itoobiya ay ciidamo ugu soo dirto Soomaaliya waxa ayna intaasi ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka dalbanayaan in ay joojiyaan abaabul ay sheegeen in ay kaga soo horjeedaan maamulka Jubbaland isla markaasina ay u adeegsanayaan ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya. Ciidamada dalka Itoobiya ee maanta gaaray deegaanada Luuq oo lagu eedeeyay in ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah jiritaanka maamulka Jubbaland ayaa yimid iyadoo maalmo ka hor wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan oo ciidamo geeyay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo kuwaas oo midba midka kale oo ku eedeynaya in uu isagu wado qalqal ka dhan ah amniga dadka ku nool deegaanada Gedo. Si kastaba ha ahaatee farmaajo iyo qeyro ayaa waxa ay doonayaan inay gebi ahaanba ay ku qabtaan ciidamada Itoobiya gobolka Gedo isla markaasina ay u soo siqaan dhanka ay Kismaayo gebi ahaanba ay meesha ka tuuraan. Axmed Madoobe taas ayaa waxa ay tahay guushooda ugu weyn isla markaasina nabad iyo nool ay doonaysaa inay gebi ahaanba Jubbaland kow ka bilaawdo oo maamulka iminka hadda halkaasi ka taliyo ugu horrey Axmed Madoobe halkaasi kala wareegto. Si kastaba ha ahaatee wararkayn xiga ayaa kusoo tamin doona dhaqdhaqaaqii ciidamada Itoobiyaanka ah ee kusoo qulqulaya dalka Soomaaliya isla markaasina Fidla Soomaaliya amar la'aan kusoo qulqulinayso si ay danahooda gaarka ah ugu fuliyaan. Dhinaca kale laba qof oo mid haweenay tahay oo lagu dilay magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya laba qof ayaa xalay siyaabo kala duwan loogu dilay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyadoo dhinaca kale aanu wax war ahi kasoo saarin maamulka Jubbaland ee xaruntooda. Labadan qof ee la dilay ayaa kala ahaa haweenay xaamilo ahayd iyo wiil 15 jir ahaa kuwaas oo ay dilkoodu geysteen maleeshiyaad hubaysan isla markaasina goobta isaga baxsaday. Haweenaydan ayaa waxaa lagu dilay halka loo yaqaano Darisonka leegada maleeshiyaadkaasi ayaana goobtaasi isaga baxsay isla markaasina maamadani aad si naxdin leh ugu dilay. Sidoo kale wiilkan ayaa waxaa lagu dilay agagaarka xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Olympic ee xaafadda Farjanno. Kuwii wax dilay ayaa sidoo kale cagta wax ka day isla markaasina gebi ahaanba koobta iskaga baxsaday.
dadka reer Kismaayo ayaa ku sheegaya in dilkaasi labadaasi qofba ay la xiriiraan dagaal beeleedyadii maalmihii lasoo dhaafay ka socday duleedka magaalada Kismaayo oo halkaasi in ka badan 50 qofood lagu dilay. Labada qof ee xalay lagu dilay magaalada Kismaayo ayaa ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha ku dagaalamaya duleedka magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo maamulka degmada Kismaayo ayaa weli ka hadlin dilkaasi aanooyinka beel ee la xiriira ee markii ugu horreysay in muddo ahba laga soo wariyay xarunta gobolka Jubbada hoose, isla markaasina dagaalkooda sii qaraaraaday. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajaya ee markii shalabaaq degdeg ah u diray dadka halkaas ku dagaalamaya, isla markaasina uu sheegay in amar la'aan ay joojiyaan dagaalkaasi, dhiigga shacabka daadanaya halkaasi lagu qaboojiyo. Dhinaca kale, Faqi Mahad Salaad Saabir iyo xildhibaano kale oo galkacyo u tagay inay qanciyaan madaxweyne Xaafi, isla markaasina qoorqoor ayaa siyaasad casri ah ciyaaraya. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Galkacyo iyaga oo xal u raadinaya khilaafka siyaasadeed ee galmudug ka dhex jiro. Xubnaha oo isugu jira sanataro iyo xildhibaano ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiqaad Cilliban, Cabdisaabir Shuuriya, Mahad Salaad Axmed, Macalin Fiqi, Sanatar Cabdi Axmed Duxulow iyo Sanatar Yuusuf Geelle Ugaas. Xubnahani ayaa waxaa galkacyo soo dhaweeyey mas-uuliyiin horey kacayay: Sanatar Cabdi Xasan Cawaali Khaybdiid, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga xildhibaanada ee ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa isku dayay inay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli sheeganaya madaxweynaha Galmudug saxda ah ay ku qanciyaan inuu u tanaasulo madaxweyne qoorqoor, taasina ayaan la ogeyn inuu Axmed Ducaale Geelle Xaaf aqbali doono. Xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda doorashadii Axmed Qoorqoor ayaa dhowaan tagay Dhuusamareeb, ayaa taageeray qorshaha dib u heshiisiinta uu waday madaxweynaha Galmudug si dhammaan dadka reer Galmudug uga shaqeeyaan danaha deegaanada iyo isku duubinta meelna la iska dhigaal yari khilaafka sii fogaaday ee Galmudug lagu daabulo horumar iyo nabadgelyo ayaa lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxay guul weyn ka gaartay Galmudug, isla markaasina mar haddii ay soo xirigelisay xildhibaanadii aad mucaaradka u ahaa Qoorqoor ayaa la sheegayaa inuu doonayo in Xaaf uu si rasmi ah xilka uga wareejiyo, taas oo ah sababta aan ilaa hadda loo caleemo saarin 2 bil kadib markii la doortay madaxweyne Qoorqoor. Dadka siyaasiyiinta u dhundaleeda ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Geelle Xaaf laga yaabo inuu aqbalo in intaasi ay macquul tahay maadaama loo adeegsaday dadkii mucaaradka ahaa oo markii hore kasoo horjeeday Axmed Qoorqoor ayaa iminka loo adeegsaday. Tirada rasmiga ah ee Soomaalida Yurub ku dilay cudurka caabuqa 19 ayaa lasoo baahiyey. Xanuunka caabuqa 19 oo dhaliyey fayrus aad u culus ayaa faro ba'an ku hayo qaar ka tirsan Soomaalida qurbaha, gaar ahaan kuwa ku nool Yurub oo aad cudurkani u dilay, isla markaasina lasoo tabinayo tiradooda gaar ahaan Soomaalida ku nool Sweden, Britain iyo waddamo kale. Dalalka Sweden iyo Ingiriiska oo keliya waxaa xanuunkani ugu geeriyootay dad 40 qof oo ku dhow Soomaali ah, iyadoo ay 10 kalena la jiifaan cudurkani, ayaa la yiri. Sababta ugu weyn ee kiisaskani cudurka ku baadiyey ama ku badiyey ayaa lagu sheegay in inta badan ay Soomaalidu wada degan yihiin ama ay isugu tagaan xaafadaha isla markaasina ay soo booqdaan. Arrintan ayaa waxaa hadda ka baraarugay ama ku baraarugay dowladda ay ka mid tahay dowladda Sweden oo bilowday barnaamij si toos ah loogu wacyigelinaya Soomaalida halista faafinka ee faafinaysay cudurka, isla markaasina la sheegaya Soomaali cudurkani qabta inay u gudbayaan ama ay u tagayaan Soomaali kale, sidaasina ula sheekaysanayaan. Dadka caanka ah ee Soomaalida ee Yurub ugu geeriyooday cudurkani caabuqa 19 ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxdii Badroolka Cabdulqaadir Maxamed Faarax Birikh iyo dad kale oo caan ah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida Sweden ayaa arrintooda aad loogu walaacsan yahay, isla markaasina waxaa la sheegayaa inay si caadi iskaga nool yihiin. Xataa waxaa la leeyahay rag qaba ayaa iska wareegaya meelaha, isla markaasina dadka soo booqanaya iska salaamaya, isla markaasina uusan doonaynin inuu guriga ku nagaado maadaama dhakhaatiirta ay yiraahdeen 14 beri guriga ha ka soo bixin, isla markaasina mar haddii uusan xanuunsanayn laakiin cudurkiina uu qabo waxa uu isku dayayaa inuu wareego ama uu dadka soo salaamo. Taasi ayaa keentay in Soomaalida inteeda badan ay isqaadsiiso.